marka waxa way madawgu way ii soo galeen markay ii soo galeen de custom aan macnaha caadi oo dukaanka wax gada aan u haystay kadibna dhibaatadaa aana kala gaartaa meel qofay ahay saddexay ahay ayaa markay ku imaadaan wuxuu ku leeyahay maxaa gada brayskan shaygan meeqa la gadaa sortan macnaha inta badan oo ku mashquul macnaha haa wax gadaa iska dhigan waa ku mashquulaya si fiican mashquulkaasi marka kaga faa'iideysanaya horta marka hore mida wuxuu qaatay cabitaan cabitaan marka uu qaatay oo isku day inuu la baxo marka aniga dhibaatada waxa igu wacan oo aniga toriyas loogu dhuftay cabitaankii kula dhiganinkii lacagta baa bixidaan markaas wuxuu dhahay waa bixiya camal qobeena wiilkii lacagta qaaday markaa weydiin waa anan bixin ubah marka halkaasay tuugada ka imaatay qaar tuugadu markay gudaha soo galaan oo wax alaara waxay hayeen ay qaataan ay gubaan dukaamada cabdulqaadirow waa dhowahay aad iyo aadaan u mahadsan tahay waanaan ku faraxsanahay wareysigan quruxda badan iyo inaan adiga kula kulmo waxaan kaloo ku faraxsanahay inaad su-aalo iga weydiido aliyorata ninaan dhulmar aya malahan soa garata maaha marka horta aniga south africa barnaamijyo badana kaaga hayaa sheekooyin badanna waa kaaga hayaa arrinta aragno marka mid iyo labana laguma koobi karo intee jeceshaa marka inaan kuu gudagalo aan kaaga sheegota sababti halkaasa u tagtay iyo sanadkii aad tagtay gorma ahay horta sanadkii aan tegay aniga tenkii dhammaadkiisi aan ka tegay nairobi labada kun iyo tobankii ha dhammaadkii labada kun iyo tobankii bishii tobanaad aan ka tegay toban sano ka hor ha aan nairobi ka tegay waaya south africa aan galay waaya south africa markii aan galay weji aan kala kulmo wejiga aan ka filayay maahane weji kale aamarka waxaa la yihi waxaa la yihi ama afeefada hore lahaw ama adkaysano dambe lahaw markaan kula ninaan dhul soo mari dhaaya ma laha orijeedka ama maayadaas aan usoo qaatay waxay tahay sideedaba horta annaga haddaan soomaali nahay waxaa nagu programsa waxa la yihaha speed waxaanjecelnahay ha waxaan jecelnahay inaan macnaha speed aan wax ku helno adduunkana suurtagal ma hadda kama soo qaada haddaan tusaale kuu siiyo soomaaliya waddankeena waa waddan burbur inuu macnaha dowlad israacdo dadku ay heshiiyaan broses dheer ubaahan tahay waxay u baahan tahay deganaan iyo dabaalid iyo dadkii macnaha la isu keenay kala tegin sidaasoo kale markaan isbiidka soo qaadahayo kaniyad ahaanteena soomaalida waxaan ugu bargaraamsan waxaa la yidhi miro faraqo kugu jiro kuu geed saara looma daaf isbiidka waxaan ku keenay adoo maanta dhowr kun haysatid oo ama shan kun oo dolar haysatid haddaad shan iyo toban kun aada hayn aad shanti kun aa ujeedaaku sheegaa marka intaasoo qararaca waxaan usoo maraa intaasoo wada ah aniga nairobi anoo alxamdulilah mar kastana alxamdulilah wax walba ilaaha ku mahadle nairobi anoon wax dhiba ku qabin aan ka tegay waxaan u tegayna inaan macnaha jawigeyga iyo nolosheeda aan bedelo nolol ka wanaagsan aan ku bedelo south africa markaan tegana waxa aad maqashay iyo waxaan kuu sheegi doonta ugu tegay maashaaya horta waxaa iga bilowdaa markii halka ka bixisay ma diyaarada ku baxday ma dhulkaa la mara halkee si bal ay dadka laftigooda fikrad ugu qaataan su-aashaasni waa diyaara maanahay marka la maraa mosambigo la maqlaa dadku meelo badanaa la maraa aniganorsi fudud aan ku tegay laakiin fudaydkii aan ku tegay maxaa ka dambeeyey waayo horta markaan ku soo noqday cabdulqaadirow bixitaankaygii iyo tegitaankaygii nairobi aan iska joogay waxba igama qasmineyn adigu warar badan kadib waxaa layihi south africa hadaa imaatodad baa ku amaanay mhadaa imaato laba sano intaan la gaarin bataajiraad noqonhaydukaanaad yeelaheed waad kala kaceen kalkadii hadda waxaa ka dambeeyey markaan kuleeyahay meel walba wejiyay leedahay waxaan ugu tegay meeshii in lay dhaco in lay dilo in macnaha dhibaatooyin badanoon markaas aanan koobi karin south africa lagaaga sheekeyma dukaamadii wax waa yeeshay alxamdulilah markaas dorta midkoon baa ka bilowday haa shaqaalaa ka bilaabay after shaqaaladii
shaqaalnimada muqaraabada isku siiya mise waa qof iska caadiyo inaad tagto qof soomaaliya ahay markii hore xilligii aan tegay iyo wixii ka dambeeyaba shaqaalnimadu waxaa la isuaqoon iyo aqoon iyo weji marka shaqaalnimo kadib waxbaan dabcay kadib waa lay boobay waa lay dhibaateeyey dukaan adi gaar u leedaa dukaanaan sameeyey alxamdulilah dhibaatooyin badan oon la koobi karin aan soo africa ka kala kulmo karabiin ahaanteyda halkaan kuma soo koobi karo dhibaatooyinkaas waxaa kamid a in lay dhacay in lay dilay in lay boobay dukaankii aniga aan lahay in xataa nalkan hadda ku shidan laambadooyinka la fiiqdo korontada in la fiiqdo ya marka mobeel ka baxsan meelaha soomaalida ay dukaamaha ku leedahay kasoo bisay oo baadiye ah mase magaalooyinka caasimada sida baratoria iyo maya nin hadda kuusoo galo frens kula ahay kuu quslaayo saaxiibu kudhahay isla marka inta soo noqdo kubooga waxaagina qaadaa marka ayaga waxaa ka dhaadhacsan madowga south africa waxaa ka dhaadhacsan waxa adiga aad gadeen inay ayagu leeyihiin waxay ku yaqaanaan makuule waxa la yihaha makuule waxaa la yihaha qofka soo galootiga waddanka aan lahayn ya marka waxu marid maatimaha jilacsan o dhan waxaa u bahay inaysan waddanka waxba kulahayn soo marka asoo hadda kaa tago intuu kugu soo noqdo ku dhaca berina intuu ku imaado haddana may faran ku leeyihi waayo dhacdii ugu horreysay xilliga ay ahayd dii a xasuusato iyo goobtay ahayd iyo magaalada barnamoshig aniga nigaa u karabil ahaanteeda 2012kii markii aan tegay meesha hadii sanad kadib taa dhibaata ugu qabsatay waa liigu dhibaateeyey madowba waxaa waaye iisoo dhacay waa tuhreeyey ugu dhufteen waa i tuhreeyeyeen dhibaato badana meeshaasba kala kulmay dhowr biloodaan isbitaal ku jiraado muddo laba bilood gaarayso xilligaad habeen bay ahayd maalin bay ahayd maalin dalab dalab markaa dhacdadii ugu badneed ugu xanuunka badneed karabiil ahaanteeda dhacdadaas ahayd dhacdooyin kaloo badanna waa goobjoogaan u ahaayo rag dukaamadii inta loogu dhacay dukaamadii lagu gubay dukaamadii wuxuu inta la boobay qaarkood la dilay dhacdooyin kaloo badanna goobjoog u ahay laakiin midda aniga ugu xanuunka badneed karabiil ahaanteeda taasi ahayd waay taasaan bal dul istaageyna dukaanka maadaa furtay halkeed ka furatay maya dukaanka yar walaalkayga iska lahay xilligaas oo aan la shaqeeyahay marka waxaa waaye madowgu way iisoo galeen markay iisoo galeen de customer aan macnaha caadiyo dukaanka wax gada aan u haystay kadibna dhibaatadaan ana kala gaartay saddexay ahaayeen marka waa isqabsanay adigoo dagaal badan kadib toreeyi ugu dhufteen kulley tuug waa taqanaa tuug waa lakin inta badan dukaamada waxaa u xiran shabaq sida aan ka aragno mararka qaar sidee kugu soo gudbay shabaqaas uu ii xirnay laakiin dukaamada qaara dhex dhex fur ah shabaqu meesha lacagta lagu qaado way ku xiranyaha qaarkood qaarkoodna waa lasoo dhex galaa marka lasoo dhex galo ayaa gudaha loo gelaa marka aniga banaankaan joogaba gudaha maana ku jira banaanka waa meesha dhacdada ugu qabsay aniga marka maxay kugu bilaabeen bilaaw marka kugu soo galayaan dukaanka tuugadu waxay iskaga kaa dhigayaan custom dad caadiya wax gadaha waa anoo hadda dukaanka kugu imaaday oo iskaga kaa dhigay qof wax kaa gadaha soo marka qof caadiyo labisan oo qurxoono wax kaa gadaha u haysata laakiin xoogaha kadib waa isbedelay xaaladu emergency la giraa iyo kala carar waxay ku yiraadeen bal alaabtaan naga gad waxaa naga cabitaan ay soo dhigteen araabay keensadeen wuxuuday soo diyaarsadeen markii aan isdhaha alaabtaan macnaha nimankaan way gadahayaan u qiimay emergencygaana kala kulmaba iyo dagaal iyo tuurey qararac marka maxay kuu bilaaben maxay ku yihahdeen bart haddii anoo sharaxdo bay kuu imaanayaan markay kuu imaadaan wuxuu ku leeyihin maxaa gadaa brayskan shaygan meeqa la gadaa sortan macnaha inta badan oo ku mashquul macnaha haa wax gadaa iska dhigan waa ku mashquulahaya si fiican mashquulkaasi marka kaga faa'iidaysanaya haye markaa ma turiy lasoo baxeen ha turiy lasoo baxeen haye turiyd markay lasoo baxeen horta marka hore midaa wuxuu qaatay cabitaan cabitaan marka uu qaatay oo isku dayay inuu la baxo marka aniga dhibaatada waxa igu wacan oo aniga toriyaas laygu dhuftay cabitaankiia kula dhiganinki lacagta baa bixidaan markaas wuxuu dhahay waa bixiya camal qobeena wiilkii lacagta qaadaya markaa weydiiyen ma aana bixin ubah marka halkaasay toriyada ka imaatay haru dhaawac ka soo gaaray marka meelo badan uga soo gaaray laanta haye waxaa waaye lakin waa ka bogsooday alxamdulilah ninkii kale ee ku jiray meeshii bal lacagta isagana waxba gaarin waxba ma gaarin waa adugu aniga isqabsanno waa isdagaalnay aniga dhibaatooyin badan i gaareen oo xilligaas
mid tooray iyo mid oo macnaha joog intaba dhibaatooyin badan waa ka soo maray. Waa inta badan xagga, laakiin soomaalida qofka meesha lacagta jooga oo kale istoorad iyo waxbuu ay qarsadaan soomaalida markaas ma jiraa. Haa, haye, laakiin hadda kuwan ma ahayn kuwo macnaha qoraley ah, kuwana waa kuwo tooreeye wato. Anay hadda kuwan aasaale la tooreeley, kuwo waxaa jira tooreeye iyo bangadley iyo kuwo qoraley ah. Kuwan waxay ahaayeen kuwo bangadley saas waaye ha waa saas oo kale, laakiin habeenkii ayay tuugada soo jebiyaan, derbigaan oo kale ay soo jebinayaan. Marka adoo jiiftid oo kale ama dadka qaarkood ay iskuurta derbiga intu la soo jebiyo aa laga dol maaha, marka waxba ma samayn karaan. Qaarkoodna ayagu ogba in la soo jebiyaha dagaalkii ay qaraada galayaan, marka dhoodi waa la iska hor maaha. Marka qaar tuugadu markay gudaha soo galaan oo wax alaara waxay hayeen ay qaataan ay gubaan tukaamada. Dadka South Africankana qaarkood ayagaa guba tukaamada. Maxaa kaloo dhacdo kugu soo martay dhacdooyin kaloo labalayaab, maadaama aad usoo joogtay waxyaaba badan waa badanyin, bal si aan barnaamijkan usoo gabagabeynayna laba dhacdo kale hadii aad dhacdooyinka kale dhacdooyin oo kale gooni waxa la sheegaa soomaalida laftigooda inay qayb kuleeyihiin bilowgii barnaamijkan oo in madowga ay boobaan amaba ay dadka dilaan. Waxaa soomaalida laftigooda ayaa qayb kulahaa oo in tukaamada iska afuro lokeshino marka baadiyaha la tago kale iyago isdiidaya inay iska afuraan ay ku dalban jireen, arrimahaas ma jiraan? Maya, arrimahaas ma maqlo. Ma maqlo, soomaalidu tukaamo way iska agfuraan, ayaga soomaali ahaantooda iska agfuraan, way is agdegaan, way iska qabsadaan. Laakiin madowgaanu mar walba madow waddankoodu loogu imaado waay, oo macnaha dadkan u imaadana waa dad ayaguna business iyo ganacsi inay sameeyaan rab. Marka waxaa macquul ah in businesskaas iyo ganacsigaas ay ka masayreen, waxa dadka ay u dhibaatay in u boobayeen ay saasay tahay. Aad iyo aad waayahay. Sidoo kale markii qofka la boobo oo kale dukaankiisa oo asana sidiisa u badbaaday oo qofkii shalay taajirka ahaa maanta dukaanka laga gubay laga boobay, soomaali ahaan in loo gurmado oo mar kale ganacsi loo furo ma dhacdaa? Aad iyo aad way dhacdaa. Soomaalida qaarkood way isu gurmadaan, way is caawiyaan intii karaankooda waaye. Marka sidoo kale waxaa jirta markii qurbaha loo soo baxo inta badan in beelbeel camal la isugu xiran yahay. South Africa ma jirta arrimahaas oo in beel hebloo halkan degan inta beel macnaha sida Nairobi aan ku aragno kale? Aad iyo aad way ka jiraan, way ka jiraan, laakiin aad maahan ayadoo macnaha beelbeelna ay u degan yihiin ay haddana gurmudgud ma jiraan dad kor gurmudgud waaye. Marka aad ma barnigta marka sida loogu nool yahay Nairobi, laakiin sida Nairobi maaha, qabiilnimadooda sida Nairobi iyo Soomaali iyo Bagaarsiis marka jaarid soomaalida ee ku dhaqan Nairobi ee Kenya iyo tan South Africa yaa isbaxraasha marka ah ke wanaagsan? Qadar dhanka jaaliyadda waa liiga fiican yahay, xog rasmi oo kaasi kara kama hayo. Laakiin bulshada isbaxraasha soomaalida ganacsato oo business ka samaysato intooda badan waa isku xiran yihiin, community leeyihiin. Xagga ma yaafi amsa inta? Inta kama waramay xagga aad isku xiran yihiin? Xagga waa isku xiran yihiin, waa iska warqaban waaye. Qofkii weli aan tagin tusaale ahaan, hadda waxaa jira dad dhalinyaro fara badan oo haminaya in halkaas tagaan, ama sidoo kale lahay New South Africa baasha lacagta la qaadinayo soo carar oo dukaamo fur, maxaa tala aan siin lahay ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan? Talada aan siiha siiba dhalinyarada special, waxaa baxa oo aada waddan kale waa dhalinyarada waaye, waxaa hamiga la gelihaan waa dhalinyarada. Si fiican. Markaasna qof wuxuu u socdaa meeshaas joogo hamiga geliha. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in meesha ay joogaan ay isku dayaan inay wax ka qabsadaan, waxa markaas ay haystaanna aysan isdhaafin. Maxaa yeelay meel walba aad tagto wejigay leedahay, wejiga aad ka filay maahan weji kalaadna u tegay. Siiba South Africana ma ku sii jirto sida loo sheegaa iyo sida ay tahay difference ay u dhexeeyo. Marka dhalinyarada anigu waxaan kula talinayaa ka rabbi la'aanteeda, kuna baraarujiha kii waddankiisa jooga inuu waddankiisa wax qabsado, kii meel wanaagsan joogana meeshaas markaas uu joogo waaye. Aad baad u baahsan tahay. Rabbila Nuur ayuu ahaa oo markaasi martiin ugu ahaa barnaamijkan
aan ku eegayna bal taariikhdii ku qabsatay waddankaasi koonfur afrika ee dhowaatiin soo gaartay intaan dib u kulmi doona dhanka kaamiradii farsamada oo ah koronto sida aynu madgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabbil aadoo maasanta.